ra-iisul wasaaraha boqortooyada midowday ee ingiriiska boris johnson ah ayaa ka hadlay mashaqada ka dhalatay dabxalay baabiiyey qeybo kamid ah suuqa bartamaha magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan qoraal kooban oo ku baahiyay degaalka uu ku leeyahay twitter-ka waxa uu ra-iisal wasaare boris johnson uu ku sheegay in halkaasi ay ku baabi-een hanti aada u badani boris johnson ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka qeyb geli doonto dib u soo kabashada suuqaasi o ay ku xoolobileen dad aada u badan oo soddonkii sanno somalilan jirtay halkaasi isugu geeyey xoog iyo xoolaba wixii ay lahaayeen qoraalkan kooban ee uu ra-yisul wasaare boris johnson uu ku baahiyey degaaladiisa baraha bulshada ayaa waxauu ku yidhi waxaan aada uga xumahay in aan aragno dhibaatada ka dhalatay dabka hargeysa ka kacay ee burburka intaasi lega ka geystay suuqa furan oo ah helbowlaha dhaqaalaha magaalada kaasi oo saameeyey ganacsiyo badan oo yaryar ah iyo qoysas tiro badan magaaladani way kici doontaa ingiriiskuna waxau ku dadaali doonaa sidii aan u taageeri lahayn dadaalka dibodhiska somalilan ayuu yidhi ra-iisal wasaareha dowlada ingiriiska boris jonson sidoo kale wasiira ka tirsan xukuumadda ingiriiska iyo xubno kale ayaa iyaguna ka hadlay mashaqada dabkii xalay ilaa saaka khasaara u geystay qaybo ka mid a suuqa ku yaala bartamaha magaalo madaxda somalilan ee hargeysa